السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحاكو برنينا Autonomic Nervous System أما قاب جيركا أو أما سكاحة دي أكنترول شو وحيالها أذن كبر قابين سو مركا Nervous System كي أوحل وقال قيبيا Central Nervous System أو كوون مسكاحة إيو Spinal Cord كا إيو Peripheral Nervous System أو لوكال قيبيا Autonomic Nervous System إي Somatic Nervous System so marka somatic nervous system waxa ay waxyaalaha oo maskaxda adiga ka warqabtid dareenkiisa for example hadaa aad ina socotid ina dhaqdhaqaaqdid ina wax cuntid macna gacantaada ina soo qaadid afkaaga waxa gelisid waxa soo dhan waxa way wax adiga oo dareenkiisa aad leedahay adiga oo si kasta u sameeyneysid laakiin ka soo qaad wadnahaaga u sheegi kartaa in garaac wadnahaaga zaaid sid waa maya ma zaaidin kartaa blood pressure kaaga maya macnaha ma zaaidin kartaa xididadaada diameter kood waa maya مزايدين كرتيد نفس الشيء هذا وحاس ودن سي اوتوماتيك اه وحاو كنتروشا مسكح هذا غراهان برين ستيم سو مركا ما دام ان برنين كاري فاسكولار سيستم كا وطنها غراحيسا اي حدد ديغا ديامتر كود اي بلاد بريشر كي وحاس ودن وحا كنترولا اوتونوميك نيرفس سيستم سو ذاتس واي عشر كان او كبرنينو اي سي لو كنترولا وحيالها او اوتوماتيك اه وحا كلو كبرن دونا داوينكا او جوجيا autonomic nervous system oo ku badan cardiovascular system kaysa si aan ugu fududaato barashada daawooyinkaas ayaa waxa u baraneynaa marka autonomic nervous system so marka qof walba uu arkay hadii oo qofka uu cabsado hadaa joodada adoo goynaysid baawur oo kugu soo ordaya oo break qabanaya break qeyradiis aad maqashid isla markii macnaha adina naxdin zaad ee kugu soo zaaideyso waan ordaysaa hadii wax xayawaan oo kale oo ay oo kale uu kusoo bursado had macna waxyaalo stress kugu rid oran hadaa aragtid waa aragtay in uu badanaya garaaca wadnahaaga in blood pressure-kaaga uu zaaidayo taas waxaa la barbardhigi kartaa adoo iska fadhiya oo iska sheekaysanaya oo saaxiibadaada cafeteria iska fadhiya oo shaah iska cabaayo differencyga waxay tahay markii wax uu kula soo zaa'ido oo stressor ah ama orta ahaado ama cabsi ahaado ama waxyaala emotional xataa ahaado waxaa arkaysaa inuu badanayo garaaca wadnahaaga waxaa badanayo macnaa glands oo soo daynaya insulinta si dhiig macnaa glucose badan loo soo daayo waxaa badanaya neefsashadaada waxaa weynaanaya pupilka oo indhaha macnaa muruqan oo ishaada kalarka leh muruqaas oo ciliary muscle-ka ayaa macnaa weynaanayo pressure-ka waa zaaidaya marka waxaas oo dhan marka oo physiological response ay arkaysid waxaa keenayo sympathetic nervous system-ka oo soo daynaya neurotransmitter oo ku zaaidinaya garaaca oo wadnahaaga muxuu ahaa diameter-ka oo bronchioles-ka xididada dhiigga oo dul saaran maqaarka skin-ka si oo u bato muxuu ahaa in aad dhididid soo marka waxaas oo dhan waxaa mas-uul ka ah sympathetic nervous system-ka iyo parasympathetic nervous system-ka oo wada shaqeynaya soo marka sympathetic nervous system-ka wuxuu soo dhex maraa spinal cord-ka asagoo kasoo dhex baxa spinal levels-kan macnaha T1 ilaa lumbar region waxa loo yaqaano marka sympathetic nervous system-ka waxa loo yaqaanaa thoracolumbar sababtoo ah nerviyaasha kasoo baxa waxay kasoo baxaan spinal cord-ka ayagoo soo mara meeshan loo yaqaano ganglia so kelmadda ganglia waxa waaye meel iskugu imaadeen nervous system terminal ah oo laba neuron oo fariin iskaga gudbiyaan neuron neef kasoo baxay central nervous system-ka spinal cord-ka ayaa meeshan ku dhammaada mid kale cytoplasm-kiisa ama cell bodies-kiisa ayaa wuxuu yaalaa ganglia oo fariinta kasoo qaada oo geeya beerka ama wadnaha meeshii fariinta loo waday macnaa laba oo neef waaye kan kasoo baxa central nervous system-ka oo aan ka wadno spinal cord-ka waxaa loo yaqaanaa pre-ganglionic macnaa ganglion oo terminal-ka ah oo lagu kulmaayo kan ka horeeya oo keena waxaa loo yaqaanaa pre-ganglionic kan kasoo qaada meeshan ganglion waxaa loo yaqaanaa post-ganglionic qaabkaas ay ku xiraanaan marka kelmadaas ganglia mar walba arkaysaa waxaa laga wadaa oo keliya meel gurowo badan oo neuron ah ay iskugu imaadaan oo la arkaayo meel oo buuran ah soo marka maadaama aan sheegnay kuwa sympathetic nervous system-ka inay kasoo baxaan thoracolumbar kuwa parasympathetic waxay kasoo baxaan cranial macnaa madaxa lafta oo madaxa ayay kasoo baxaan ayagoo soo raacaya vagus nerve-ka ama cranial nerve number 9 ama cranial nerve number 7 anagoo arki doono iyo sacral region meeshan oo muxuu ahaa hip agtiisa
ayuu ka soo baxayaan sacral region-ka anagoo arki doono marka qaabka oo ay u sameysan yihiin. Soo marka waa waxay hadda idin soo sheegay kuwaan waxa waaye sympathetic chain ayagoo ka soo baxayo thoraco lumbar macnaa T1 ilaa L2 ayay ka soo baxayaan. Kuwa parasympathetic waxay ka soo baxayaan madaxa ayagoo soo raacay cranial nerve number 3 oculomotor ama facial nerve ama glossopharyngeal ama vagus nerve. So marka badanaa marka laga hadlayo sympathetic nervous system waxaa aad dadku u xasuustaan vagus nerve-ka sababtoo ah waxaa arkaysaa inta organ oo uu ku sameynayo macnaa parasympathetic nerve uu geynayo wadnaha macnaa xabadka aan dhahay sambabada bronchioleska meelahaas oo dhan muxuu ahaa calooshii muxuu ahaa xididdadii dhiigga oo macnaha oo abdominka beerkii iyo wixii lamid ah kuwa sacralka ayagana oo geynaya gonadska iyo kelyaha si lamid ah sympathetic ayagana wuxuu geynayaa macnaa ishii muxuu ahaa glandyashii wadnihii macnaa soo marka waxaa arkaysaa badanaa dadka qaar waxay dhahaan parasympathetic nervous system iyo sympathetic way iska soo horjeedaan. Sympathetic nervous system wuxuu zaa'id yahay garaaca wadnaha macnaha markii stress waxaas kor soo gudbunaado parasympathetic wuu yareeyaa laakiin in reality waxay tahay parasympathetic nervous system iyo sympathetic nervous system way isla shaqeeyaan ayagoo regulation ku sameynaya waxay u shaqeeyaan xaaladda markaas aad ku sugan tahay ee jirkaagu u baahan yahay. Marka aad fadhisid oo wax howl aadan qabanaynin oo aad iska baashaalaysid garaac wadnaha ma u baahna inuu 130 jeer u garaacmo. Soo marka parasympathetic nervous system ayaa dominant ah laakiin marka aad ordaysid maadaama glucose badan aad u baahan tahay oxygen badan aad u baahan tahay jirka wuxuu u baahan yahay wadnaha inuu garaactamo oo oxygen badan iyo glucose badan oo la geeyo wixii wasakh ah oo carbon dioxide laga soo qaado. Soo marka wax iska soo horjeeda ma aha, waa qaab jirka regulation uu sameeyo taasoo ku xiran xaaladda markaas aad ku sugan tahay asagoo badin karo oona yareyn karo. Waxaa kasoo qaada baabuur aa wadid oo acceleration-ka aad zaa'idin kartid aad yareyn kartid taasoo ku xiran heerka oo markaas aad u baahan tahay. Haddii meel loogu talagalay 100 mph haddii lagu socdo, haddii meel buur ay ka hor imaato waa acceleration-ka inaad zaa'idisa macnaa shelra inaad zaa'idisid waaye. Soo marka si 100 mph aad ugu socotid si lamid ah marka jirkaaga wuxuu sameynayaa control oo mar walba ku habboon xaaladda oo markaas jirka uu u baahan yahay. Soo marka nerva wuxuu kasoo baxaa waxa loo yaqaano ventral horn macnaa spinal cord ayaa waxaa kasoo baxa laba meel macnaa meesha gadaal iyo meesha hore. Soo marka kuwa sympathetic waxay kasoo baxaan meesha hore oo ventral horn ah ayagoo soo maraya meeshan loo yaqaano white communication ama white communicante waxay imaanayaan ganglia. Ganglia meeshan oo terminalka oo relayga oo laiskugu dhiibo kan ka yimid markii xashirkan bilaabayna idin sheegayay central nervous systemka uu ka yimid spinal cordka meesha inuu yaalo oo kale. Imagine ku fikir in uu soo baxay wuxuu soo marayaa white communicants wuxuu imaanayaa ganglia. Ganglia saa idin sheegay cell bodies ayaa yaala oo post ganglionic ama nerfiyaasha ka dambeeya gangliaha gadaashiisa. Soo marka kuwan meeshay ku kulmaan gangliahan kuu keena waa white sababtan waxay tahay myelin ayaa dulsaaran nerfaha dushiisa. Kuwa kasoo baxaya ganglia oo geynayana wadnahii ama beerka macnaa effectorka ah waxaa waaye grey sababtoo ah myelin ma dulsaarna axonka. Myelin iyo axon waxaa taadan aqoon mar kale ayaan baran doonaa laakiin haddaad rabtid any textbook ee ku akhrin kartaa waxa oo myelin sheath iyo waxa uu yahay iyo axon. Laakiin muhiimadeena waxay tahay inaad ogaatid in oo spinal nerve ay kasoo baxayaan gangli inay ku kulmayaan ganglias nerfiyaasha ka horeeya oo ka yimid muxuu ahaa central nervous systemka in loo yaqaano pre-ganglionic kuwa ganglia ka dambeeyan inay yihiin post ganglionic. Haddii intaas ogtahay waxa waaye muhiimadda ugu badan. Soo marka central nervous systemka markii uu kasoo baxo wuxuu imaadaa muxuu ahaa ganglia oo meeshii hadda ah kadibna wuxuu tagaa meeshii waxa uu ku dhacay. Kan oo kale waxaa kasoo qaadi kartaa muxuu ahaa wadnihii oo kale ama beerkii waxaas oo kale ayaa kasoo qaadi kartaa. Soo marka saan arkayno ganglia waa meel ay ku kulmaan laba neerf. Waxaa ku mithaali kartaa xayaaraha ordada qaar oo wax laysku dhiibo oo kale oo qof ayaa soo ordaayo qof kale saaxiibkiis uu sii dhiibaya mid kale ayaa sii ordaayo isku dhiib oo kale. Soo marka meesha wax layskaga dhiibo oo terminalka ayaa ah meesha loo yaqaano autonomic ganglian. Soo marka waxaa arkaynaa saddex nooc oo nervous systemka ay jirka ku tagaan. For example hadda waxaa peripheral nervous system waxaan soo sheegnay inuu ka kooban yahay somatic nervous system iyo peripheral nervous system. Soo marka haddaa arkaysid hadda haddii oo uu kasoo baxo mid somatic ah macnaa mid skeletal muscle innervation ku sameynaya
سنتر انفستنج كصوبح هيا الا مرقي او انوفيشن كسمينا هي اسا توس اوتغاي اوتونوميك نيرف سيستم كتان فيرنو ولا نوع ميد او ميل او غانغليا او دو سيدا سيمباثيتك نيرف سيستم كا وحو كصوبح هيا اسبانيال كورد كا غانغليا ايو امادا نيرف كلا ايا كسي قادو او جيا افكتور كا او معنا اوغن كي انوفيشن كو كسمينا هي باراسيمباثيتك نيرف سيستم كو كغا دوبين يهاي سوحو كصوبح هيا اسبانيال ان دهي كرينيال كا ام سيكرال كا wax badan ayuu soo soconayaa wuxuu ganglia ku sameynayaa meesha oo uu ku sameynayay innervationka meel u dhow ayuu ganglia ku sameynayaa macnaha sympathetic ganglia iyo parasympathetic ganglia way kala duwan yihiin parasympathetic ganglia wuxuu u dhow yahay organka innervationka uu ku sameynayo sympathetic gangliane wuxuu agtiisa ku yaalaa spinal cord oo labada gees uu ka xigo oo sawirkii kow aan soo baranaynay soo marka waa wixii hadda aan soo sheegnay sympathetic preganglionic wuxuu ku yaalaa lateral horn sawirkii hadda aan soo aragnay short synapse ay sameynayaan post ganglionicne way dheer yihiin sababtoo ah spinal cord ayuu kusoo qaadayaa wuxuu geenayaa meeshii u socday haddaa la barbar dhigtid parasympathetic waxaa aada u dheer preganglionic preganglionic waxaa laga yaabaa inuu madaxa kasoo baxo se macnaha craniumka sida vagus nerve oo kale oo uu soo socdo uu yimaado ilaa macnaha caloosha oo kale macnaha waxaa aada u dheer preganglionic markii sympathetic afirisid sympathetic da afirisidne post ganglionic ayaa dheer preganglionic ayaa yar so marka waa repeat waxa hadda aan soo sheegnay automatic waa macnaha autonomic nervous system ka si automatic ayuu jirka u controla somatic laakin ku skeletal muscle ka waa wax oo adiga aad dareenka isleedahay oo aad dareemi kartid marka ordaysid oo kale waa voluntary waa wax adiga kasta u sameynaysid laakin insulin jirka inuu soo daayo wax involuntary muxuu ahaa marka central nervous system ku waxa waaye brain iyo spinal cord halka peripheral nervous system ku ka kooban yahay somatic iyo autonomic nervous system sympathetic waxay ka soo baxaan thoracolumbar parasympathetic waxay ka soo baxaan craniosacral labada preganglionic iyo postganglionic waa laba neuron mid ka horeeya macnaa ganglia oo ku dhamaada iyo mid meesha ka bilowda waxaa isticmaalaan neurotransmitero cashir oo waxaan ku baran neurotransmitters iyo waxay yihiin haddaadan aqoon neurotransmitter soo marka waxaa isticmaalaan wuxuu yahay acetylcholine noradrenaline adrenaline receptorada oo ka dhexaysana waxay yihiin adrenergic receptors iyo muscarinic receptors macnaha sawir meeshan hadaan ku laabano markii meeshan ay imaadaan ayaa waxaa u dhexeeya receptoro kala duwan kuwa qaar waxay macnaha oo activation ku sameeya acetylcholine kuwa qaarna waxaa ku sameeya macnaha no adrenaline waa baran doonaa soo marka autonomic nervous systemka waa detection radar oo kale waaye oo ilaalinaya internal environment macnaha xaaladda oo uu ku sugan yahay gudaha jirka dhiiga garaaciisa garaaca wadnahaaga calooshaada beerkaaga kelyahaaga ayay detect garaynayaan ayagoo macnaha every second control ku sameynaya oo zaa'idinaya ama yareynaya adoo oo aan ka warqabin ayay sameynayaan soo marka waxay dareemayaan in oo diameterka oo xididada ay weynaadeen inuu yaraaday in uu isbedelay carbon dioxide oo kale concentration-ka muxuu ahaa in uu isbedelay bicarbonate ion concentration in uu jiitamaayo xididadii macnaha in oo garaaca uu batay inuu yaraaday jawaabtana waxay tahay in autonomic nervous system ay soo diraan oo dhiigga lagu yareynayo ama lagu badinayo taasoo ku xiran waxa uu jirka waqtigaas u baahan yahay soo marka autonomic nervous system-ka waxaa idiin soo sheegay in ay ku xiriiraan muxuu ahaa neurotransmitters soo marka habka ay u xiriiraan sympathetic iyo parasympathetic waa kala duwan yahay markii aan fiirinay sympathetic nervous systemka preganglionic neuron wuxuu soo daayaa acetylcholine postganglionic neuron receptorada uu leeyahayn waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa nicotinic receptor soo marka haddii kan uu yahay oo kale kasoo qaad sympathetic nervous system wuxuu inta kasoo daayaa acetylcholine sympathetic nervous system acetylcholine ayuu soo daayaa receptorka oo ku yaala postganglionic neuron waxaa loo yaqaanaa nicotinic receptor si la mid ah parasympathetic nervous systemka preganglionic wuxuu soo daayaa acetylcholine waa isku mid marka labadaba kan acetylcholine ayuu soo daayaa kan acetylcholine ayuu soo daayaa kan receptorkiisu waxa waaye nicotinic receptor kan waxa waaye nicotinic receptor parasympathetic aan dhahee sympathetic parasympathetic laakiin marka ay tagaan meeshay u socdeen kasoo qaad wadnaha oo kale haddii uu yahay sympathetic wuxuu soo deeyaa no adrenaline
noradrenaline. Receptorka u active gareeyana waxaa loo yaqaanaa adrenergic receptor. Haddii uu yahay parasympathetic, si kan la mid ah oo kale wuxuu soo daayaa acetylcholine, macnaha kan uu soo daayaa preganglionic iyo postganglionic waa isku mid. Wuxuu soo daayaa acetylcholine, receptorka u active gareeyana waxaa waaya muscarinic receptor. Kan wuxuu ahaa nicotinic, kan waa muscarinic. Kan waa macna ion channel, kan waa G protein couplet receptor hadii pharmacology aan u laabano. Soo marka way kala duwan yihiin receptorada oo ku yaala macna postganglionic iyo kan effectorka waxa ay sameeyaan way kala duwan yihiin. Soo marka waxa aan sheegayna kaas waa marka acetylcholine nicotinic receptor. Acetylcholine nicotinic receptor. Soo marka meesha ganglia-ha communication kiis waa isku mid. Meesha ay kala duwan yihiin waxay tahay postganglionic. Postganglionic wuxuu soo daayaa epinephrine ama noradrenaline waa isku mid, kaasoo marka active gareeya alpha receptors oo ku yaala blood vessels ama beta receptors oo ku yaalo wadnaha ama muxuu ahaa sambabada macna bronchioliska. Parasympathetic wuxuu soo daayaa acetylcholine, receptorku active gareeyana waa muscarinic. Acetylcholine muscarinic, norepinephrine adrenergic. Saasaa arkaysa marka. Sidoo kale sympathetic qaar ka mid ah postganglionic waxay soo daayaan acetylcholine haddii oo glands u yahay, macnaha complexity ayuu noqonayaa, iyo blood vessels-ada oo la xiriirta skeletal muscle. So marka exception waa adduunku mar walba waxaa la yiraahdaa every rule has an exception. Wax walba oo generalization lagu sameeyo, sidaad waxaa ladhahaa macnaha artery wuxuu qaadaa dhiig oo oxygenated ah, vein wuxuu qaadaa deoxygenated, laakiin markii wadnaha oo sambabada dhiiggu aadaya maxaa waaye artery wuxuu soo qaadaa dhiig oo deoxygenated ah, veinskana waxay soo qaadaan dhiig oo oxygenated ah. Kana marka exception oo kale waaye sida caadiga ah oo majority waa acetylcholine nicotinic epinephrine adrenergic. Acetylcholine nicotinic, acetylcholine muscarinic. Laakiin kan exception waaye oo sympathetic u isticmaalayo acetylcholine oo postganglionic, kuwaasoo marka oo meelahan oo sweat glands iyo skeletal muscle veins-kiis oo ku isticmaalayo. Waxaa kaloo oo muhiim ah exception-kii oo hadda oo kale exception-kan aan soo sheegnay, exception kale ayaa jiro markaan ka hadlayno sympathetic nervous system, taasoo ah sympathetic nervous system-ka markii oo innovation uu ku sameynayo adrenal medulla. Preganglionic nerve ayaa wuxuu ka soo baxayaa spinal cord, kaasoo taga kelida agtiisa. Soo marka sympathetic nervous system generalka wuxuu ahaa in oo uu imaado meel ganglia ah, ganglin uu kasoo qaado nerve kale oo geeya meesha effectorka ah. Laakiin in adrenal medulla, preganglionic nerve ayaa wuxuu ku dhamaadaa muxuu ahaa adrenal medulla agtiisa. Adrenal medulla agtiisa waxaa ku yaala unugyo specialized ah oo loo yaqaan chromaffin cells. Chromaffin cells-kaas ma ahan muxuu ahaa nerve, laakiin waxay soo daayaan epinephrine ama adrenaline, neurotransmitter-ka loo yaqaano. Soo marka diffusion oo kale ayuu sameynayaa. Diffusion-ka markii wuxuu sii daynayaa acetylcholine, kuwan waxay soo saarayaan epinephrine, macnaha asa hormone oo kale ayuu u shaqeynayaa. Soo marka labadaas exception xasuusnow, in adrenal medulla ganglia mu ku dhex taalo oo nerve oo u dhexeeya adrenal medulla iyo sympathetic nervous system, toos preganglionic nerve ayaa toos u imaada adrenal medulla oo chromaffin cells-kan ay soo daayaan epinephrine oo xoojiya sympathetic nervous system. Soo marka kan waa waxeed aan soo sheegnay oo muxuu ahaa presympathetic parasympathetic nervous system oo acetylcholine soo deeya oo meeshan oo keena nicotinic receptor, haddana postganglionic wuxuu soo deena acetylcholine muscarinic receptor. Kan waxaa waaye muxuu ahaa sympathetic ganglia, pre waxaa waa acetylcholine nicotinic, post ganglionic waxaa waaye norepinephrine oo beta ama alpha, si la mid ah ganglia post wuxuu soo daayaa macnaha acetylcholine. Exception-kii hadda idin sheegayo waa macnaha sweat glands iyo blood vessel-ka oo skeletal muscle-ka oo soo daaya acetylcholine. Exception-ka hadda waa idin sheegaya umleena oo muxuu ahaa wax uu soo deynayay si la mid ah preganglionic acetylcholine nicotinic post sympathetic dopamine oo ah renal vessels. Macnaha exception badan waaye, kan exception waaye si la mid ah waxaa exception ah kelidii. So marka haddaa istaagtid si muxuu ahaa oo clearly ah ayaa u arki kartaa.
marka casharka markaan bilaabayo waxaa idin sheegay in oo in aad baratid sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka wuxuu muhiim u yahay daawooyin badan oo loo isticmaalo hypertension, heart failure, badankood waxay inhibition ku sameeyaan muxuu ahaa sympathetic nervous systemka. Waxaa idin sheegay sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka in ay soo daayaan acetylcholine ama no epinephrine ama epinephrine ama adrenaline ama no adrenaline. Soo marka daawooyinka loo isticmaalo asthma iyo COPD oo kale oo ah ibuprofen ama daawooyinkan loo isticmaalo ee dhufta tirada badan waxaa loo isticmaali karaa shay oo joojinaya acetylcholine. So acetylcholine oo muscarinic receptor-ka haddii block aad ku samaysid waxaa yaraanayaan shaqadii ay qabanayaan, waxaa fududaanaya inay furmaan hawadii oo qofka u fududaato inuu neefsado. Ibuprofen waxaa anti-muscarinic receptor oo joojiya shaqada acetylcholine. Si lamid ah atropine wuxuu kaloo hoos u dhigaa muxuu ahaa garaaca wadnaha. Si lamid ah daawooyinkan oo beta blockers waxaas oo dhan ayagana waxay joojiyaan maxaa propranolol oo kale waa beta blocker, wuxuu antagonist ku yahay no epinephrine ma adrenaline oo isoo deeyaan sympathetic nervous systemka, taasoo marka u joojinaysa muxuu ahaa yareynaysa garaaca wadnaha. Si lamid ah daawooyinkan oo loo isticmaalo muxuu ahaa allergicada oo sanka oo sanboorka iyo macnaha hay fever iyo waxaas waxaa la isticmaalaa ephedrine iyo phenylephrine. Waa alpha blockers, alpha macnaha aan dhehe waa agonist oo no adrenaline oo kale yuu ekaa. Phenylephrine iyo ephedrine waxay u eg yihiin no adrenaline ama no epinephrine oo kale ayay u eg yihiin. Maxay sameynayaan marka agonist? Haddii marka dhiiga oo xididada dhiiga oo ku yaala sanka oo soo deynaya macnaa waxaan oo muxuu ahaa diifka tirada badan oo qofka keenaya sankiis inuu caburmo oo ku xirmo waxaa keenaya dhiig blood vessels oo dilated macnaa way furan yihiin, dhiig badan ayaa kasoo baxaya oo keenaya sankaaga in uu xirmo oo stiffness uu noqdo. Laakiin sympathetic nervous systemka muxuu sameeyaa constriction of blood vessels si uu saaidiyo blood pressure. Soo marka haddaa isticmaashid wax u eg no adrenaline oo usoo deeya sympathetic nervous system waxaa constriction ku samayn kartaa blood vesselska kuwaasoo keenaya sankaaga inuu ku furmo oo si fudud aad ku neefsatid. Si lamid ah marka waxaa waxeed aan soo sheegnay oo beta blockerska oo loo ah muxuu ahaa antagonist oo sympathetic nervous system, dobutamine oo ah muxuu ahaa agonist oo sympathetic nervous system. Soo marka receptorada macna oo block ay ku sameeyan inhibition ay ku sameeyaan iyo second messenger oo la isticmaalo for example nicotinic aan dhahna ayaa u dhexeeya pre-ganglionic iyo post-ganglionic. Receptorka ku xiriirsan waa ion channel, muscarinic receptorka iyo alpha receptorka iyo beta adrenergic receptorska waxaa waaye G protein couplet receptor kuwaas oo marka second messenger active gareynaya. Cashiro waxaan ku baranay oo pharmacology oo cashiro bilow ahaa haddii aad aragtid inaad baratid waxa uu yahay signal transduction waxa loo yaqaano oo qaabka oo plasma membrane-ka signalka iskaga gudbo. Soo hadda ma ku laabanayna muhiimadan waxay ahayd in aan macnaha oo ku xasuusiyo.